maamulka degmada cadaado ardayda iskuulada iyo kuwa dugsi quraanka culimada diinka dhalinyarada haweenka wax garadka aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada cadaado ayaa isku soo bax ballaaran oo roobdoon ka sameeyay bartamaha magaalada cadaado iyagoo halkaasina ku dukaday salaada roobdoonta oo ah mid sunna ah qaar kamid ah culimada diinka ka soo qayb galay salaadan roobdoonta ah ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada cadaado ka dalbaday inay iscafiyaan si wada jir ahna allah looga baryo inuu u dambi dhaafo raxmadiisana ugu deeqo isla markaasina allah subxaanahu wa tacaala uga dulqaado dadka reer cadaado iyo deegaanada ku xeeran kulaylka maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada cadaado iyo deegaanada ku xeeran cibaadallah ayuha almuslimuun qallibuu أرضيتكم وعمائمكم ولا ليال الله سبحانه وتعالى هن ورابيو وحان إسلامنا هاي وأن إسكو عيقلين إنا دادك مساكين تأن أن حريسنو صدقة أن كد ذالنو إلهي سبحانه وتعالى عبسيدي سأن كد ذالنو بريه آد آن أبادنو إلهي سبحانه وتعالى وعلى قنية أو ديق بدن أنقنا فقراء أباهم بأنهاي فقرقين ربي آن أموتشنو وحكرا نوفر المجرر إن إلهي أطوبت كينو إلهي الله بنو إلهي سبحانه وتعالى باهيدا يدعو بندقنو دم إلاف إلهي أن ويديسنو إنتا مويه إلهي نو نحريسو إلهي نعفي إلهي نو دم إلاف إلهي نصو ورابي إلهي نصو ورابي إله نصو رابي إله نصو رابي إله رحمة دادن أبا هنهاي إله نحريس دادن أبا هنهاي إله مدر كاغان أبا هنهاي إله نصو رابي اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغاندين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغاندين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغاندين gudoomiyaha degmada cadaado abdullahi abdirahmaan tootole oo isku soo baxay si roobdoonta ah ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si niyad ah la isku cafiyo allah raxmadiisana loo wada baryo dulmadaalim dadka barnaamijkaasi aad u muhiim u yahay wax kale oo aan maanta ka hadlayno aan ahayn ilaahay baryadiisa ma jirto waxaanu leenahay umbada dhammaanteen ilaahay hala baryo fafiruu ilallah inii lakum minhu nadiirun mubiin markii dhibaato dhacdo ilaahay ayaa loo cararaa ilaahay ayaa ummaddan kaafi kara wax ummaddan oo dhan kala gaara ilaahay ayaa haysta marka waxaan leenahay cid kale ayaan la baryayna rabbi hala baryo baryada rabbi ha loo qaas yeelo ilaahay wax khayrkiisa waxba ma bixi karaan ilaahay baa wax baxshe waxaan leenahay ilaahu roob khayr qabana si ilaahu ummaddan khayr qabana si ilaahu ummaddan soo waraabi ilaahu ummaddan amnigeeda istiqraarkeedan kaa barinay hadalhaynta ugu badan ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada cadaado iyo deegaanada ku xeeran ayaa ahaa kulayl dadku ay si isku mid ah u wada dareemeen jeylaani xasan cusmaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada cadaado